هيلابن إنا تسبسكرايب تري هذا سياها كان أول ذحرنا كل عوا مرضي واحد عضي ريال مدريد نوال لقى قاضي كوبكا سوبر كابها يورب وحنا أفر جول عدة كوكرة عي عض عضك كوحدة يسكون مجال ذي هنا أتلتيكا مدريد مركع عوا مرة معشنو مرضي واحد عضيو يا عدو أفر جول باب اللقية ملاها عاوي حكا قارتي رونالدا مئي كينتينو ملاها حكا قارتي يا أدوكرا وحو عاوي ملاها ليهي ومياد بدربي حيستان مارو دربا دعوغي دوا بلابتي ايان تان لماركين مدريد او كوب لغا قاضي انتو ننكي بدار تلهاج جوغي مدريد مدعين كوب لغا قاضو ملاها مدريد حيو بلا او باهان تاي عيد بدار اسكاله دادكو تيموه لبو حكومة هلان مركا مرضي ايان تان مدعي جرين او مركا يو كوب هاي اركان وابل ايقادي جرين لكن عاوة دربتا وبراع عصوب مرضو واكا دعضي مرضو ملاها با دعو قدوا بلابتاي او اضوغونا وحا ملاها عاوة ليها كريستيانا سوغو لغاي سساريهن وملاها وحو ليها عدو مي دربي حيسين وغار روحي ليهن أرماد برونالدا نو كينتينو أرونالدا مي كينتينو بي ملاها كتاقنتهاي عاوة عيار سيدعضي ديو كوستا يا جول كان دقد غوري سبع عيارتو كفري ريال مدريد وكان حيبا لكن كان بنزيما ايا لبا جول يا جول عيارتو كان ديغيو لاد وكان عيارتو كبايل كديب خيبت لباد راموس ايا ريغور هلي او دربا جوسا كان ديا كوحدا اتلتيكا مدريد وحنا دعدين ديو كوستا دقد تشدوات من سغالد عيارتو كان ديغو لبا جول يا لبا جول وحيالتو انو خطي ان وقت ديري لغو دارو او شاني تمان ايا شاني تمان دنبا ايمي شاني تمان هرو صد دخل لغو دارو وحسن عدي دخلي سغالات ان عيارتوغا ساول او دربت حوكان كندر يو قول هيا كيلو نافس او عاوكو قم اسكاها ملاهو حوكا عريسي هاي قول هيا هدى لكيني يي اي كارتوا او هدى بكوحدو جو ملاهو عريسي ماشيسو عاوكو قلب قلب وانشاق او دير سنمان هين حبادي لغو قم وكف marka Saul baa gol khatar ka dhaliyo kadibna 104 daqiiqo kubad si fiican loo soo dhisay oo Real Madrid kamal daari lagu garaacayo kan u dhiib ilaa koko markii 4 ciyaartu ka dhaliyo gol 4 gol iyo laba wacdi lagii ya baasho caawa wacdi waa loo xog sheegtay wacdi caawa loo xog sheegtay xidduu caawa loo xog sheegtay Diego Simeone oo caawa ciyaartu banaanka taabanay waa noqday toobarii ugu horeeyay ee Atletico Madrid oo final saddex final oo kala duwan oo tartan kala duwan ku garaacay Real Madrid hadda koor kubada reeb ku garaacay superkaabaha Spain buu ku garaacay hadda superkaabaha Europe buu asna ku garaacay waxa uu noqday ninka kanu toobarii ugu horeeyay Atletico Madrid ee Real Madrid saddex koob ka duubta oo saddex final ku garaaca buu ninka kanu noqday oo saxiixan saddex final buu ku garaacayo Simeone habeen bay u tahay isaga marka Atletico Madrid inay 4 gool ka dhaliso ciyaar final kooxda Real Madrid waa markii ugu horeysay abid baa la leeyahay waligeed ma dhicin in final labadan ay ciyaaraan Real Madrid 4 gool lagu dhufto maxay Real Madrid waa koox in badan 100 milyan layaal ka ciyaarta yaani rag 100 milyan ku fadhiya iibsata kuwana waa rag iska jacbur iyo xoog iyo ya iska ka galab galab iyo kharkud laakiin nimankan Madrid ah Real Madrid waxa lagu yaqaan iyagu 100 milyan layaash inay doortaan marka nimankii 100 milyan layaash watay niman xoogsataa caawa meel saaray inkastoo ay qudhud xataa soo dhiseen inkastoo caawa Ramos goolkiisa uu taariikh galay wuxuu noqday Sergio Ramos ciyaartoygii ugu horeeyay Real Madrid oo tartanka UEFA Super Cup laba jeer oo kala duwan oo final gool ka dhaliyay 2016 uu ka dhaliyay 2018 uu ka dhaliyay ciyaartoyga Benzema goolku waa isaguna u dhaliyay wuxuu ka dhignaa lix tartan oo kala duwan ayuu Real Madrid hadda ninka gool ugu dhalinaya waliba waa goolkiisa 193aad ee uu u dhalinayo Real Madrid marka goolkii ciyaartoyga Diego Costa wuxuu caawa noqday kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee abid laga dhaliyo UEFA Super Cup marka ugu saddexdi final ugu dambeeyay Real Madrid laga qaadaa ya oo hawa noqdaan laba lug leh ama ha noqdaan hal lug leh yaani fahmayna halku ciyaar ha noqoto ama laba lug ha noqoto saddexdi final u dambeeyay Real Madrid laga qaaday durba waxa ka wada qaaday gabi ahaan Atletico Madrid ba ka wada qaaday kubada reeg 2013 Atletico ka qaaday 2014 isla Atletico ka qaaday caawa 2018 isla Atletico ba ka qaaday soo sidii sidan markaan ku leeyahay nin bidaar leh meesha u baahan tahay ya sidan sideed final oo u Real Madrid uu tawbaro waa sideedi final buu wada qaadayo wuu qaaday laakiin tawbaro cusub ee Julian Lopetegu habeenkii ugu horeeyay uu final u Real Madrid u ciyaara ama uu tawbaro u noqdaba durba waa laga qaadayo ninka sidaan ahana isaguna sideed final oo Madrid uu la gaaray final sideedas final hal ciyaarood lama lumin xitaa iyo isagoo sideedii wada qaaday marka ninka Lopeteguna caawa finalkii ugu horeeyay uu durba lumiyo marka Atletico Madrid waxay noqotay kooxdi ugu horeysay oo final halugla ah ku garaacda Real Madrid
tan iyo laba kun iyo saddexdii kubadda dareega finalka ugu dambeeyay waradiddu ayaan taamba koob lagama qaadin ciddu hadii ba caawi ku bilaabatay koob in laga qaado ma wala waa loo yaabaa xil xiradku inkastuu dheer yahay haddana kulay waa loo yaabi doonaa oo niman kan meesha u socdaan xil ciyaareedkan oo tijaabada bay marayaan oo koto gololyoogii baa ka tagay marka Diego Costa ayaa caawa ka dhaliyay Real Madrid laba gool waa in la mid ah 14 kulan oo hore uu kaga hor yimaaday uu laba gool bis ka dhaliyay laakiin habeenka kan wuxuu ka dhaliyay intuu 14 kulan uu kaga dhaliyay oo hal habeen kaga dhaliyay 9 daqiiqo wixii dheeriga 9 uu kaga dhaliyay marka waxa lagu leeyahay labada gool uu caawa Costa ka dhaliyay nimanka yiraahdo Real Madrid waxay la mid tahay 14 kulan oo hore kaga hor yimaaday inta gool uu kaga dhaliyay marka kole waa kaayo Sergio Ramosna hadda 5 gool ayuu ka dhalinayaa kooxda Atletico Madrid wala wuxuu kaga dhaliyay tartamada kala duwan 2011 wuxuu kaga dhaliyay kubadda reeg oo kubadda finalkii uu kaga dhaliyay 2014 Champions League finalka uu kaga dhaliyay 2015 dal reeg 16 uu kaga dhaliyay 2016 Champions League finalka uu kaga dhaliyay caawin UEFA Super Cup uu ka dhaliyo war marka caawo maro ma cishno waxaanu Julian Lopetegu noqday tobari ugu horeeyay Real Madrid ee 4 gool lagu dhuftaa ciyaartiisii ugu horeysay ee caalami uu Madrid tobar u noqonayo tan iyo 1948 markaasna Michael Kevin ayaa sida ka guldaray kaga soo gaartay Celta Vigo wana 1948 in tobar cusub Madrid loo dhiibo durba ciyaartii ugu horeeyna 4 gool lagu dhufto waa waxaan muddo dheer dhicin marka Lopetegu berigii hore uu gool haye ahaan jiray caawa maridii sugeed masarna oo wax ka dhacdayo kolaynikii Ronaldo ahna waa qasul gariir yaa wuxuu leeyahay cidii hadan ka soo tagay durba ku fuubay bilaabeen Ramos baa caawa wuxuu lahaa Real Madrid ayaa ka weyn qof walba yaani wuxuu muujiray xitaa hadduu Cristiano tagay annaga ayaa ka weyn Real Madrid baa ka weyn buu leeyahay oo macnaheedu xataa caawa Ramos wuxuu muujinay maanta mar la wareysanay wuxuu muujinay Ronaldo laanti inay shaqaysan karaan yaani wuxuu yiri Real Madrid ayaa ka weyn ciyaartay walbaba marka wax walba iyaga ka weyn buu yiri caawa maradu waa dhacday cidii hadday hadduu fuugu bilaabeen waa loo yaabaa sanadkan suuxaal ku noqono.